waad in salaamay dhammaantiina ba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkeega. Haddaad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, aadan ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka si aad ula socotid muuqaalada soo socda. Saabada u jeedaan ba halkan waxaan ku hayaa 4 lacagood oo kala duwan, mid walbo waddan gooni ayaa laga isticmaalaa. Saa u jeedaan tani waa 1000 shilin Soomaaliya, waa lacagta Soomaaliya laga isticmaalo. Tanina waa 1000 shilin Kenya money. Tanina waa halka dollar Mareykanka. Tanina waa 10 yuan meel ma ogi, waa lacagta Shiinaha. Marka kulli horta mugta horta shay walba markaad fiirisid, yacni wax un baad ka baranaysaa. Hadda yacni aad u focus gareysid maskaxdaada, wax un ayaad ka baranaysaa. Maanta waxaan rabnaa inaan lacagahan aan wax yar aan ka qaadano ama tusaale yar aan ka qaadano. Horta dhammaantooda waa xaansho weeyaan sawad u jeedaan, laakiin qiimo ayay leeyihiin. Inkastoo ay saas ay tahayna, mid walbo midda kale waa kasii weyn tahay mise waa ka dheer tahay mise way ka ballaaran tahay. Sawad u jeedaan be ma isku, yacni isku size ma ahan. Adiga hadday daawanaya, haddaan ku dhaho labadan midkee baad dooran lahayd? Haddaad Kenya joogtid, tabcan tan ayaad qaadanaysaa, waayo waxaad ogtahay tan inay ka qiimo badan tahay halka dollar. Laakiin haddaad joogtid waddamaha kale, waxaad qaadanaysaa halka dollar, waayo waxaad taqaanaa dollarka, taqaanaa tani ma taqaanid meequu yahay, inuu ka badan yahay ama inuu ka yar yahay. Soo waxaad qaadanaysaa halka dollar, laakiin qofka Kenya jooga wuxuu qaadanayaa kun shilin Kenya shilin waa tan ayuu qaadanayaa, waayo wuxuu og yahay inuu ka qiimo badan yahay halka dollar. Sidoo kale haddaad Soomaaliya joogtid, haddaan ku dhaho halkan dollar iyo kunkan shilin kee baa qaadan lahayd, waxaad qaadan lahayd halka dollar, waayo waxaa taqaanaa inuu ka qiimo badan yahay kun shilinka. Saa u jeedaan kan waa hal, kanna waa kun, meeqa u dhexeeso? 999 aa ugu dhexeeso, laakiin weli still kan ayaa ka qiimo badan. Soo marka haddaad fiirisid adduunka, yacni dadka bini aadanka waa sidaas ayagana, qof walbo qof kale wuu ka qiimo badan yahay mise yacni darajo badan ayuu qof kale agtiisu ka leeyahay. Dadku isku midkii, laakiin waxaad arkaysaa qofka inuu qofka kale ka siiban yahay, laakiin qofka yariiska ah la xishmeynayo, waayo asiga ayaa kabsaday. Maanta haddaad aragtid qof qiimo ku yeeli waayo, marna ha ka murugoonin, waayo sababta waxay tahay waxaa jira dad aanan qiimaha garanaynin, dad qaarna oo qiimaha garanayo. Waxaana qiimaha qofka ku xishmeynayo oo darajo ku yeelayo waa qofka kaliya qiimaha garanayo. Saan hore idin sheegay, tani waa 1000 shilin Kenya shilin, waa kanna waa hal dollar. Qofka Kenya joogo wuxuu yaqaanaa tani haddii dollar ahaan laga dhigo waa 10 dollar, laakiin qofka aanan Kenya joogin wuxuu qaadanayaa halka dollar, waayo ma yaqaano muhiimadan qiimaheeda. Soo marka qof walbo ma ku fahmi karo, marka ha ka murugoonin, dadka dhanna kuma fahmayaan. Hana isku dayni inaad fahamsiisid qof walba, qofkii ku yaqaano ayaa oo kaliya qiimo ku yeeli doono. Inta aan kuwada kulmi doono muuqaal kale oo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.